بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناك سنداو ديال ميل والبوات توكتان سلوانا مالمها روحة السعودية للقرير سياسيات ووضعوتهين دولة دي دحاء فدرالك الصومالية هي سياسيين تا وحا ديح مريع ويرفر سياسيات وآذو حوقن ونمانتو بكو تحلوقة عيدا كمصر الصومالية لكينيو حل ما نكتو سنقلها شعب كان كمدا دوضاح عرق سياسيات عيدا كاسي مصر كييميد كوة قبا كغسو هرجي دا بدحتو يدا فيلا الصومالية بس برنامج كان روحة لدي كوكوسي دا وزير كي هوري الرماها دي بدا دولة دي فرمانجو أحمد عيسى عود أي شاعة كقاضي إن حلقاً عينا كمصر لكيرا صومالية أي تحي حاليس موقتا أو وريبا دلنك تمد عن دماد لحين أو قطر تيلا وضطا صومالية أي قلي دون تموجدو أرادين أو حاليس تيلا لي. أحمد عيسى عود وحاوغوستا كحريقي إن دولة الدحاء فدرالك الصومالية أيضاً كفر سنقو عنادة قاركود مركز تنا أي دعضو إنقو عنادة أي دولة دكودك دكتو ديب لوغة شلايو لكن تن مصر أي تهيميك عن لغة كبسن دورين. أحمد عيسى عودوحو كلاو الشاقي إن إذا كمصر هدي أكتا صو صاران صومالية إسكدا إن أرمها إثيوبيا لغة قبي أي نعكرتو إن عيدما عصبو إثيوبيا لغو صدات قريو كوفرتا صومالية. هدبا ورئيس قال وربحين توسيي أحمد عيسى عود أيضا وذا بقي صدورنا كدبنا واحد نقول كلمة ذات كأران دورنا بل هذا الك وزير هري ما يهي مد موقتا أو الله إله أي نقوله كر وزير عود وأكوس حين هي دولة النحاء فدرال كصومالية ويكون قلدن تهي كنيسة عيدا كا مصر أي حلقة هي من حلقة هاي جود أي دلك كتشا أنا جاي توبي أيضا كذا يقومون موضوعان هنا بحيان واحد كتبوا حكومة ذي تراعدو أنا جو ما كان الدستور بدري ده ما دام يسوي هذا كان الدستور قوي عريض ما قرنيس كفر عزيز شذا دقمي تاسمر كوي في كرنين إيسا أفر سنة كبدا عدي والله أعلم إلهي ما قرنية لكن هدا بدتك أو لبدري أو بدا جوكتي أيام بدي الموضوع رمضان تعود فتح فكر سياسي ما هو فكر وفكر كل سن حق مركا مريان دنا وركه اللي مركا عرنت الصومالية ورتوا عكرنت هاي خلاف ك المودد إنه كسب سن يهاي مصر يتوبي وضد قهليان ووسائل إشي وعرين وعرين أساس وسي وطليرين وليس ك إبتا الصومالي هستا وحو نقا هستا معمول حمضة هي سياسة حمضة دالكيني كجرتا وبرياه مناكسو الدريسي وانت هادا حكومة داني جوكتيا الموديد ان دالكي اي صوماليا سيكا لفقاني يان دبوديسكي دولة نموان كجرين وقابسي نقون ايو marka la iska dhaafo barugandada iyo booqada xubnaha hukoomada ay qarkood ku hadlaan sida daraadeed dibteena halkaas ay horta gunta ku haysa waxa soo haray Masar iyo Ethiopia. Masar iyo Ethiopia waa laba dal maxalli ah in dadkeedu ay nuriskeena oo dadkeedu ay ka mid yihiin dad Soomaaliya oo walaalaheena ودل كان سوق حق لعين ويدل وفريق في عنا دحمل لها حق دهر السينما يحق إنه كل هاي ستيك وده الصومالية أي قبل ده هو وين متكم إذا وصومالية هاي مصر لا سوق كله وده عن حرير فبلين هاي حرير تاريخي لين هاي دبلوماسيين تودا قاركود كم إذا أيون حرية الصومالية مركا مصرنا وحيا هيدنان اسكوفيانان نسيب درو لبدا الدلبة وحكتلية حكومة دو لديه كرو حكومة دو ماركتي ديكتيتر شيبا وطردو اسكالية هينينكا مدحاكلية مركا وحا حد إصحية عما الصومالي دو كرد أوراني سماها شعب كمصر شعب كإتوبيا لبدا ولا لا لا ومدى الصومالية لأنه غنكر وحاوية ومدى حدودك
dadkooda laayay oo raba inay Soomaaliya ka dhigtaan marmarsiyo ay maaragtay iyagu sumaagaan ama Itoobiya Soomaaliyeed ba sheeganaysa. Marka horta marka horeys waa inaan saa u fahamnaa inaga nafteerna xukuumaddan hadday jirtaa ama sida ugu dhaqmayo madaxweynuhu inaanteen waxay u eg tahay in taladii dalka ay madaxweynaha ku kooban tahay. Marka saddex nin oo madaxweyne hogaamiyaal siyaasadeed ah oo saddexda dal kale jooga ayaa maaragtay murmaya ama iyagoon dadkooda la tashan iyadoo aysan dalalkaas midna ka jirin maaragtay siyaasad arrimo dibad oo ku dhisan danta oo ummaddaas ee wax kasta ay ku salaysan yihiin rabitaanka madaxda joogta. Marka Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan dareen iyaga xiriirkaas baddaas waxaa ka dhexeeya webigaas. Marka murankooda inoo keena ma rabno. Dabcan Itoobiya xukuumadda hadda joogta dal Soomaaliyeed bay sheeganayaan. Inagu waa ka diidnay, adduunkuna waana garab istaagay. Mashruucaas umalayn bay inuu u shaqeynayo ahaa safgaradka Soomaaliland la sheegtay. Haddana arrinta waxaaba dhib yaray sidaan maqlayo amaan ka dhigaystay wasiirka arrimaha dibadda oo Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo tiri Itoobiya hadday rabto bad annagaa siinayna maaragtay. Awalna Itoobiya waxaa halbowlo u ah wax kala soo degi jireen maxaa layihahda dekedda Jabuuti. Marka haddoo daa'ire Jabuuti inay noo keeneen xal Itoobiya annaga khilaafkayagii ku dhammaado. Mid siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kama aqbalayno Itoobiya jacayl. Itoobiya waa cadow soo jireena fikir aad xasan sheekh kaga duwan tahay inaad maanta Itoobiya ku taageerto wax soconaya maaha. Taas ummadda Soomaaliyeed ma ogola, mana ku garab istaagayno siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in maanta ay Itoobiya nooga dhigaan malab iyo sokor. Mid lamida marka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kama aqbalayno. Masar ayaa faa'iido ugu jirta dowladda dhexe ama Soomaaliya faa'iido Masar ugu jirta ayadana kama aqbalayno. Haddii dowladda Masar ay faa'iido leedahay mid Islaam iyo mid saaxiibtinimaba, waa tan Israa'iil kala shaqaynaysa baabi'inta Falastiin. Ma ogtahay Masar hadday laruuro leedahay walaalnimo iyo daris taqaano walaalaha reer Falastiin dhibka gaaraya horseed uma aha lahayn. Qof marka Masar maanta kaaga dhigaya walaal annagoo og waxa Falastiin ay ku hayso, inaynu maanta ummadda Soomaaliyeed dowladda dhexe ay ka aqbasho ma aha. Ummaddana waxaan leeyahay annaguna dowladda kama yeelayno arrintaasi taagan, laakiin yaa lagu soo gambanin arrinta Masar Itoobiya in Soomaaliya looga dhigo Itoobiya cusub oo walaalo oo dhibaato lahayn taasi socon mayso. Marka aragtida Axmed Ciise Cawad ee ku aadan siyaasad xumada dowladda dhexe waa boqolkiiba boqol, taasi shaki kuma jiro. Waa siduu uu sheegay wasiirka, siyaasad xumaa jirta. Siyaasad xumadaasna waxay bilaabatay maalintii la lahaa dastuurka dalka loo joojin maayo. Maalintaasay bilaabatay siyaasad xumada dowladda dhexe, maalintaasay bilaabatay ilaa iyo hadda taasaa taagan. Marka loo joojin maayo iyo kala tashan maayo iyo aniga mooyaane cid kale oo dalkan ka arrimanaysa male iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha kale iska tuurka ah ee maanta dowladda dhexe indhaha aynu arkayno u yeelay. Marka waxaan leeyahay taasina waa boqolkiiba boqol. Tan ku salaysan arrinta Itoobiya, Itoobiya weligeed damac bay ka lahayd arrimaha Soomaaliya, waan ognahay si kasta ha noqoto. Laakiin dowladdan dhexe waxay fududaysay damaca Itoobiya inuu soo degto. Annagu waxaan rabnaa inaynu aragno qaladka muuqda si aynu cadowga isaga caabino. Qaladka maanta muuqda ee dowladda Itoobiya kilifay inay damacdo dhulkeena iyo baddeena waa siyaasad xumada taagan waaye iyo marxaladda Muqdisho ka taagan iyo iyadoo aragtay in dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe ay kala durugsan yihiin, shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi ay kala durugeen, fursadaasa Itoobiya ka faa'iidaysanaysa. Waana siyaasad xumo madaxda sare ee dalka Soomaaliya ee qusaysan waay. Marka waxaan leeyahay madaxdu ha ka foojignaato khatarta noocan ah, waxay keeni kartaa in laydinkaga faa'iidaysto dulduleelka siyaasiyiinta idinka idin dhexeeya, dulduleelka shacabka iyo idinka idin dhexeeya. Marka haddaan taas la xalin Itoobiya laga hortagaya
أخلي جنب مجلس مارك إن شاء الله وحي كوسو كرنا وحن تكونوا وداك دونا برامج إن شاء الله إنتوا البرامج كان مين كل من دونا هو بالوار ويد الله ملك استوى جوتان نبت جديد.